ayaa xisbiga kulmiye gobolka Gabiley Ahmed Maxamuud Shirwa oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka Gabiley ayaa 24 xafiiso gudaha magaalada Gabiley xisbiga kulmiye ku yeelanayo xadhiga ka jiray sidii loogu dardargelin lahaa hawlaha shaqo ee kampeenka waxana qodobada xadhiga jirkaasi laga jeediyo kamid ah waa gurigii guushay saddexaad waa inuu qotay lagu guuleysanayo guusha way cadahay assalaamu alaykum waxa ka jira afraad xafiiska afraad ee degmada Gabiley xisbiga kulmiye waxaan ka jiraanaa xadhiga waxaan joognaa waa gurigii shanaad xadhiga ka jirno ee degmada Gabiley xisbiga kulmiye bismillaahi raxmaan raxiim waxaan joognaa waa xafiiskii 19aad waa xafiiskii guusha ee degmada Gabiley buu ka mid yahay xafiisadii loogu talagalay in lagu ololeeyo xisbiga kulmiye waxaan isgoognaa xisbiga kulmiye iyo guul Ali Ibrahim Al-Kaase, Saab TV, Gobolka Gabiley.